الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى آله محمد وسلم تسليما كثيرا وحين قرينا إن شاء الله تعالى كتابك المنظومة الميمية أو حافظ حكم لها وكساب سناء أذاب إيا الدردار إيا كساب سناء أي إن شاء الله تعالى قرينا وإن أنت مقدمة درسه هراء نكو عاونا إن شاء الله تعالى أي ندرسك إلا بعد شيخ وحول رحمه الله كذلك في عدة الآلاء قدمه ذكرا وقدمه في سوره النعم وكذا يا شيخ فضل علمك اي لي وحان وللك في عده الالاء قدمه يعني علمك اي هرمري ضميرك هذا علمك غريا في عده الالاء نعموين كترين تلاترين اي وحكو هرمري يعني علمك آه ذكرا حال الشيخ اي هرمري كذلك مذكورك لصوشه حالو لم يديه اي بمعنى ama dikran ka daalik sheegis la mida sheegistaa hore oo bimacnaa la mida ayuu markaa hormariyey oo suuratu araxmaan baa looga jeedaa aalaa'i baa ku soo noqnoqotay fa biayi aalaa'i rabbikuma tukadibaan aalaa'na waxa la yihay nicamka ayaa la yidhaahdaa marka nicmooyinka sheegista la sheegaayo oo bimacnaa suuradda aalaa ay aad ugu soo noqnoqonayso oo koob iyo soddonka goor lagu sheegay awalkeeda waxaa lagu sheegay cilmiga oo allah wuxuu yidhi alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaana callamahu albayaan marka inuu qur'aanka allah baray iyo inuu bayaanka baray labadaba waa lagu sheegay wa qaddamahu cilmiga waa hormariyey fii suurati nicami suuradii suuratu nnicam iyadana waa ku hormariyey oo awalkeedu ku sheegay suuratu nnicam waxaa la ihahay suuratu nnaxli oo culamadii selafka qaarkood ba waxay ku magacaabi jireen suuratu nnicam yacnii nicmooyin badan in lagu sheegay gudaheeda daraaddeed ayay saa ugu magacaabi jireen ساس اودد بقى تا وحو لي سورة النحل يوحى إلى ذا سورة النعم بالليلى ذا مركا الله انا لك ذلك يتم نعمته عليكم نعمتي سايويد كتامي ليلى نعم بظن هذا والله وشاغا مركا هل كالقور مري وحلوتشي ذا اول كاياكسغا وحي يضل قتل ماما اول كاسورة اياه وحاكسغا يضل وشاغا يوحي يو يو والله وحو الى اتى امر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده روحنا وحلوتشي ذا وحي قال لوت شيئا وحي قنا وحوية وعلم الشرعي هوي وعلم النافعة ويان مركا وحوية صورة دانا دا ساسا لوقه المريء وأول كذا لو كذلك في عدة الآلاء قدمه أي قدم العلم علم أيها المريء الضمير هذا علم أنه قنا في عدة الآلاء اه ترنتي أما ترذي مركز نعم نعمك وقال هذا أي مركا الغور مري أي الوهر مري علمه ذكرا يعني حال مركا والشيخ أيو أما ذكرا الشيخ أي مركا يسأهر مريي كذلك مذكورك لصوص لم يدا أهر أصوص الشيخ فضل علمه وحكم منه وقدمه علمه أهر في سورة النعم سورة سورة النعم وسورة النحل أه يظن وكور أول كيدو كل هذا نوال الله لي فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون أهل الذكر يا هديه إذا قرنين. وقالوا شيخ رحمه الله: "وميز الله حتى في الجوارح ما منها يعلم عن باغ ومغتشم وميز الله إلى هاي واسوعي ووافضل علمك حتى في الجوارحي حتى حوي مرك حيوانات كان لقوا قارصة وحق الجوارح وجمع جارحة الجوارحنا والكواصب وكوا وحق الصبا يا وي وسيدة حوي حبنا قفك وحاجة جوارحي لو يريد" waxbuu ku kasbadaa saasaa jawaarix loo yidhi yacnii ijtaraxu marka ay qur-aanka ku soo aroortay waxaa loo jeeda ictasabuu marka waxaa laga tilmaamayaa e noolayaasha marka waxae la adeegsado ee lagu ugaadhsado hadday markaa tahay waxa weeye eyda iyo hadday tahay waxaa weeye markaa shimbiraha sida marka galaydka iyo kuwa lamidka ah kuwaa lagu ugaadhsado ayaa jawaarixda hadda laga tilmaamaya marka wamayaza allahu ilaahay waa fadilo waa soocay oo fadlibu ku soocay xataa fi ljawaarixi cilmigii xataa fi ljawaarixi xataa waxa weeye xayawaanaadkii wax kasbaayey ee lagu shaqaysanayey ee wax lagu ogaarsanayey maa minhaa yucallamu waxa la soocay maa kii baa la soocay minhaa yucallamu wax la baro oo markaysaa minhaa xaal ay ka mid yihiin marka jawaarixda ka mid yihiin waxaa laga soocay can baaqin kii xadgudbay wa muqtashimi iyo kii waxa weeye markaa isaguna aqoon daro marka iskaga dhacaya arrinka oo waxa weye umuuraha marka ugu dhacaya si marka aqoon daro ah yacni iskaga habsanaya mukhtashimku waa kaas wey aladii yaati lumuura yacni waxa weye min heyri fikrin ka umuuraha ku sameeya feker la'aan oo marka waxa weye iskaga dhaca ayaa markaa lahay mukhtashim la yidhahda marka wuxuu tilmaamayaa xayawaanaadkii wax la baray wax laga soocay oo laga fadilay kuwii marka xadgudbayey iyo kuwii marka aqoondarada iskaga dhacayey yacni marka eygii mucalamkaaha ee wax la baray ee la tababaray ee amarka markaa dadka ku shaqaynaayey marka lehaa joogso joogsanayey marka lehaa qabaqabanayey yacnii waxaweeye waa laga soocay yacnii kii aan marka waxba la barin oo kan wuxuu dilay waxa laga dhigay magaca ilaahay haddii lagu xusay markii la dirayena magaca allah lagu xusay waxaa laga dhigay wuxuu dilay wax gowracanoo kalea laga dhigay يا سا صلى وسوره المائده واتو الله كشي يسالونك ماذا احل لهم قلوا احل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكل مما امسكن عليكم يعني وحي الدين أيان ماذا احل لهم حل حلالي قلوا احل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله وحال الذين حلالي الطيبات كو كرلين الذين حلالي كوي مركا وحوي ابرتين جوارحه yacni waxay idiin markaa dilaan ba marka iyadana laydiin xalaaleeyey yaa siday eyda a aad tababarteen oo kale tucallimuuna hunna mima callamakum allah fa kuluu mimaa amsakna calaykum waxay idiin qabtaan cuna marka xataa hadday dilaan mar haddii waxa weeya magaca allah lagu diray mucallamna uu yahay magaca allahna lagu diray oo la diray magaca allahna lagu diray wuxuu noqonayaa sidii wax gowracan haddii laakiin nolol loogu tago waa la biraynayaa waa la biraynaya marka eygii wax la baray iyo eegaan wax la barin baa la kala soocayoo kii wax la baray la fadilay wuxuu qabtayna yacni marka waxa weye la cunayaa wuxuu dilay ay ka dhigan tahay wax la gowracay marka magaca allah lagu diray kaan waxba la barin isaga marka waxa weye ma yeelanayo arrinkaas yeelan maayo marka dee xayawaanaadkii haddii sidaa lagu kala soocay fadliga cilmiga lagu kala soocay waxay kutusinaysaa cilmigu sharaftuu leeyihi eyguna waa xayawaanka ugu liita ee markiisa marka ugu najaasada badan ilaa ay yidhahdeen ahlucilmigu waxa weeyan cayntiisa aba najaasa ilaa axaadiista nebiga sala allahu alay wsalam ay ku soo aroortay waxa uu eygu ku dhereeriyo carabka geliyo toddoba gooroo midi ciid tahay markaa maydha yacni waxa weeye todoba goor maydha wacafiruhu athaaminata bituraab marka sideedaadna xadiidkii muslim wuxuu sheegayey marka siddeedaadna marka ciid ku cidaada oo ciidda ku maydha wamayaza allaahu ilaahay waa soocay xataa filjawaarixi xataa markaa xayawaanaadkan wax ka sbaayee lagu ugaarhsanayo maa kiibaa la soocay minhaa yucallamu وحلب بري حاله حيوانات كام كم ذيها وحلق عن باغن كيحد جدبي ومغتشي مي يكي أغندر إسكجد عاية وحيسكم ركا وحاء سميني إسكجد عاية يعني مرك أي لقى الصوع وذم ربي تعالى الجاهلين به أشد ذم فهم أدنى من البهم وذم ربي ربي أي ودلي تعالى الله صك كريي الجاهلين به كوان مرك جرنين به أي بالله الله الله أن الله هو دلعي أشد ذمٍ من دلعين تي أقدر دلعي. أشد ذمٍ من دلعين تي أقدر دلعي. فهم يقو أدنى من البهم حولها وكليتان وكهوسيان البهم وحلقات الماما يا وبهائمتي إمتي وحوله وي أن الله إن الله كجاهل كأه دي حوله وكليتان وأطوى الله مركا ويلي. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل الله هو الشيغي يعني إنه مركا أيليه قلبي اي وحوك فهمين يعني اي وحوك أركين حق أن يكون أركين باللوتش إذا قلبي أنا حق أن وحوك فهمين باللوت إذا آه يدقي إليه وحكم وحوك مقلين مقلين مركا وحو ناكسان أقبليان ومقلين أي مقلين أولئك كالأنعام كواسي وحي لم يدين حولها بل هم أضل حولها وكالليتان ويحوله وحي الله أبوري تم خلافيان وحي الله وكث وكسوغين لكن يقول حي خلافين هو إلهي كالوبي إلهي قرنواي وحي خلافين وحي الله أبوري وقرنواي وحي الله أبوري وكتقين تكال عقول بل هي عقليه ما استعمال يعني حوله السيدة مركا وحويان يعني وحي السميان اي طهيني وحنان وحن عبان استنفوه فلان بس أنت عصوا يسوعنا آخرك في مايو. حولها الله هو عابديان لكن سوى الله عابدي ما عباددي أكرمين مايح عد كلام عابدي كلام الله لا عابدي وقالوا بي مركى لكن الله بي عابديان ربي ما عصين ويقوم الدنبابين. لكن سوا الدمباب يا كبائر يا كفر والله كفر والله حوله وكليته حولها كفي يا مركا الله قرن إذا يعني مقام إذا كو سوغانت ابو نيه ان من الرجال بهيمه في صورة الرجل السميع المبصري فطين بكل مصيبه في ماله فاذا اصيب بدينه لم يشعر ادبا و خوي اسغه معناه تلمم اي اي و ان ان يرايو رقا و خكميدا marka qaar marka xoolo kala oo iska xoolo aba kamida وهذا نص hadana muqaalka uga eeg sidii qof marka waxa weeye wax arkay laakiin xaqii buu ka dhegala' yahay kana indhala'yahy wuxuu marka u fiiro badan yahay musiibo kastoo adduunyadiisa ku dhacda waa uu marka aad buu u dhaadayaa waa u fiiro badan yahay fa idaa usiiba bidiinihi lam yashcurii marka diinkiisa la asiibo musiiba kaga dhacdo taa dareemi maayo diinkiisa in wax ka maqan yihiin ma dareemayo a marka cidda sii darani waa cidda degaalowday laakiin dadkii marka waxa weeye islaamnimada sheeganaya laftooda

الله كو الجاهل كنقدي الله هو الذي اشد ذم لا لعينتي او درنيد ايو الله دلعي فهم يبو ادنى من البهم حوله وكليتان وكوسيان وليس غبضه الا في اثنتين هما هما الاحسان في المال او في العلم والحكم وليس غبطة كما شما يعني عد لما تشيرتو او مركا وحاوي الا في اثنتين لو المويان مويان لو مويان لا مويان humaa labadaasi waxay yihiin alixsaanu filmaali waa in maalka lagu samafalo aw filcilmi waalxikami ama cilmiga iyo xikmadaha in lagu samafalo oo lagu deeqo wuxuu ku tilmaamayaa xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalemee nebigu ili laa xasada ila fitnatayn xasidnimo la ammaanaa ma jirto laba arrin gudahood mooyaane labadaas waa maxay waa nin ilaahay siiyey maal uu siiyey xooluu ilaahay u dhiibay xoolihii buu dabeednaa khayrka ku bixinaya oo wuxuu u sakhiray inay xoolaha khayrka ku bixiyo rajulun aataahu allaahu maalan fa sallatahu calaa halakatihi filxaq markaa ninka tamaniyaya jeclaysanaya isla alle ninkaasi waxa weye waxaystaa maal si wanaagsanna waa maalkii waa ugu deeqay oo khayrku ugu bixiyey alla maalkaasoo kale yaa ku siiya adiguna saasoo kale khayrkaad ugu bixisid masaajidda aad ku dhisto yacni waxa weye masaakin aad ka caawiso fuqaraa aad ka caawiso qaraabo aad ka caawiso dadka marka waxaway dhibaataysan oo markayse marka aad ka taageerto agoonta yacani waxa weye dad yacni sida tamanniga noocaasoo kale e qofkuu tamaniyaayo ee uu markaa kaas kamanayo ama uu isleeyahay sidiisoo kale maad heshid yacani waxa weye waa mid fiican weey xaasidnimo xaqiiqiya maaha xaasidnimada waa la dhaliciey oo xaasidnimada waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa tamani zawali nicmati alkhayri nicmo cid kale haysato in la jeclaysto inay nicmadaasi qofka ka tagto oo ka suusho ayaa waxaa la yidhahdaa xasidnima la yidhahdaa xasadkaasaa la yidhahdaa laba qaybood bayna u sii qaybsamaan oo midna wuxuu jeclaysanaya inta nicmadaa laga qaado in isaga lagu soo wareejiyo midna wuxuu is leeyahay war yaan adigaba lagu soo wareejiyn ma isagu laga qaado ha kula mid noqdee ama ha kaa hooseeye dee iimaankii bay ka hor imanaysa laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi qofkii iimaan kamile laga heli maayo

ilahay isagaa ha u ilaaliyo laakiin mid la mid ayaa ku siiya ta noocaasoo kale oo la ammaanayo inuu markaa qofkii isagiina tamaniyo oo jeclaystana ama kamashotay ka cabiraan waxa weeye laba shay baa maxmuud ah oo fiican oo tamanniga marka uu ruuxu tamanniyayaana ay fiican tahay waa maxay waa nin ilaahay maal siiyey maalkaana khayrka ku bixinaya in la jeclaystoo lays yidhaahdo alla maalkaa maalkiisa ayaa ku siiya mid maalkaasoo kale ah siduu khayrka ugu bixinayoo kale si aad ugu bixiso waa fiicanta ta labaadna waxay tahay waa inuu tamaniyo cilmi cidii ilaahay siiyey oo cilmigii ku deeqaya in laysiiya alla cilmiga hebeloo kale yaa ku siiya isaga in laga qaado cilmigaa dooni maayo mana jeclaysanaya lakiin wuxuu jeclaysanayaa cilmigaa cilmi la mida ama cilmi la-eg in ilaahay ku arsaaqo dabeedna sida uu cilmigaa ugu deeqayo ee dadka marka waxa weeye uga anfacayo ee u barayo ee ugu sheegayo saasoo kale inuu u bari lahaa u sheegi lahaa marka walaysa kibdatun yani kamasha ma jirto ama xasad wanaagsan oo tamani wanaagsan oo wax wanaagsan la tamaniyayo la ammaanay ma jirto ila fi snataini laba khasl gudahood mooaane laba sifa gudahood mooyaane labadaa sifa waa maxay huma alixsaanu fi lmaali waa in maalka lagu samafalo aw filcilmi waalxikami ama waa cilmiga iyo xikmadaha in lagu samafalo xikmadiina waa milmiga waa nooc ka mid n waae waa cilmi naafica ومن صفات أولي الإيمان نهمتهم في العلم حتى اللقاء أغبط بذي النهم ومن صفات أولي الإيمان كو إيمان كاصاحب صاحب كأو إهل كأه نهمتهم من من ذا يكون من ميهين يهين في العلم ذا علم قيب آذو من ميهين أو مركا وحويا أو يكون يعني مركا آذي آذي سوي الله ويانو يعني آذو قد يعني حتى اللقاء agbid bidinnihami ilaa laga gaadraayo kulankaay rabbi la kulmayaan bimacnaa ilaa geerida laga gaarayo ay markaa god gelayaan oo dhimanayaan sidii bay markaa cilmiga ugu mamman yihiin y akhbid bidi nihami yacni maxaa marka waxaa weeye yacni ka kamasho badan bidin nihami kuwa mamanaanta u saaxiibkaa bimacnaa wax marka waxa weeye la kanto oo bimacnaa xaalkoodoo kale la tamaniyo أو ياك اللمي ذي ما تشربولي. والشيخ أن أوتي المامايا عد مركا أهل الإيمان كا إلى علمك مركا آدي آد غد ذا ليانا، علماء علمك آد بمركاؤتشعليين. شعلك علمك إتشعليين كد ذا ليان كما بحيان. إنت ينوليه. أتاي ماذا قال كله ويديولي إلى <سؤال> متى تطلب العلم؟ إلى أقور العلم علمك الدونيس. إلى القبر. إلى حباشا مركاي سايان كقري. waxaa lasoo naqliyaa culamada qaarkood markii sakaraadkoodii inay axaadiista qaar qorayeen qaarkood waxaa lasoo naqliyaa maalintii marka waxen ay geeriyoonayeen inay wax cilmiga ka mida ay xafideen oo qaybeen qaarkood waxaa lasoo naqliyaa iyagoo sakaraadaya inay markaysa marka waxn yani ay marka tamaniyayeen cilmiga qaar markaa inay lahaayeen xadiidka ii sheega ii sheega oo sida ii sheega lahaayeen ay kaga baxday marka qaarkood laguii ilaa waqtiga maad cilmi doonays markaa siw xarafkan ku liibaanaya waxaa dhici karta inaanaan weli maqal yanii waxaweeye aad iyo aad ba cilmiga ugu mamanaayeen aad bay u jeclaysanayeen iyagoo cilmigii wada bay doonayeen markaysa markaa y barashadiisii ku dadaalaya oo faa'iidaysanaya inay ku godgolaan oo ku dhintaan saas yadaabay rabeen saasay rabeen marka xataa liqa waxaa looga jeedaa ilaa markaa waxawee geeridaa loo jeedaa ilaa ay allah la kulmayaan bimacnaa ay geeriyoonayaan aqbid bidii nnihami anniham waxaa looga jeedaa waa mamanaanta cilmiga ay ku maman yihiin xadiis baa lagu soo wariyey in nebigu yihi calayhi salaatu wasalam man humaani laa yashbacaan laba mammani ma dhergaan taalibu cilmin wa taalibu dunyaa nin cilmi doonaaya iyo nin adduunyo doonaya labada midnaba kama dhergayo kii adduunyada doonayeene isagoo adunyadii sidii u raadinayo sidii u doonaya ayuu markaa naf baxayaa ka cilmiga doonayana waa saas si leeg wa min sifaati uli il iimaani cidda iimaanka uu saaxiibka u ehelka sifooyinkooda waxaa ka mid a نهمتهم إن يكون من ميهن كتقينهن كد ذالي أن ذال درن في العلم علمها حتى اللقاء إلى لغا قارا يقول أنك يا الله لكل ميان بمعنى إلى جريدة أي قريون يا يعني لغا أغبد بذن نهمي يعني محا مركا وحاوي لقاك لغا كما شب ذن يهي وبمعنى آذوا كما نيا مركة مركا وحاوي من أصاحبك يعني شيء عظيم أغبطهم يعني شيء وين أي مركا وحوي يعني مركا كي لي mid marka waxa la kamanayo ka yeelay oo dadkii marka ay tamaniyayaan haata axaadiista ay ku soo aroortay almutaxaabuuna fii jalaalii lahum manaabiru min nuur yaqbiduhum alnabiyuuna washuhadaa kuwa ilaahay dartiisu jecel min baro nuura ayaa u sugnaaday waxaa marka waxa weeye kamanaya oo tamaniyaya nebiyada iyo shuhadada yani nebiyada iyo shuhadadu waa ka darajo sarreeyaan lakiin waxaa laga tilmaamayaa xaalka ay ku sugan yihiin inay majeeranayaan ayaa laga tilmaamaya marka aqbid waxaa laga looga jeedaa yacni waxa weeye ekhibdadooda bimacnaa ekamashada ka yeel iyaga markaysa markaa inaad kamanayso kuwaas markaa u saaxiib ka ah mamanaanta u saaxiibka ama shay un cadiimun aqbada dannahami yacni shay weyn baa markaa yacni markaa ka yeelay markaa qaar mid la kamanaayo kuwaas markaa waxay u saaxiibka ah mamanaanta cilmiga ay ku maman yihiin alcilmu aclaa wa axlaa maa lahu istamacat udunun yacni wuxuu yidhi alcilmu cilmigu aclaa isagaa korayn badan wa axlaa isagaa macaan badan maa lahu istamacat udunun waxay dhegidhegaysato isagaa una koreeya una macaan wa acraba canhu naadiqun bifami wa acraba uu caddeeyo canhu xaggiisana naadiqun mid hadlaya bifami afkiisa uu ku caddeeyo yan wuxuu tilmaamayaa cilmigu inuu koreeyo oo wax dhege dhegaysatana isagaa markaa u korreeya una macaan yacni markaa carabna markaa u caddeeyo marka fadliga cilmiga ayuu tilmaamaya iyo sida u sarreeyo ayuu sheegayaa ha yeeshee macaanka iyo marka korayntaas cidda waxa weeye markaa ee dee jahligu qalbigiisa bukaysiiyey ooba adduunyadu un la weyn tahay yacni macaankaa iyo wanaaggaas markaa cilmigu leeyahay ma garanayo macaankiisuna u dhadhami maayo macaankiisuna uma dhadhamayo korayninuu markaa leeyahayna uma qabo waaindhakugaraadda wuxuu eegayaa uun maalka iyo adduunyada iyo dhaldhalaalka iyo ashyaadaasu eegayaa taasaa la weyn ahlucilmiga qaarkood oo waxaweeye markay noolaayeen marka waxa weeyaan masaariiftooda siday u helaanba ay ku adkayd oo wakhtiyo badan markaysaga gaajo iyo dhibaato ku sugnaa yacani waxa weeye dadkii tujaartahay waaweynaayee markaysa markaa maalka faraha badan le lahaa ee wala waqtiga ahaa maanta cidima taqaano bale boqorada qaarkood baan la aqoon oo markaysa maal fara badanna haystay yah culamo markaysaa waxa fuqara ahaa oo aasaartoodii raadadkoodii baaqi noqdeen oo dadku ku intifaaceenna markaysaa aad iyo aad baa loo yaqaanaa mashaariqual ardi wa maqhaaribahaa baa laga intifaacaya kutubtooda la akqhrisanayaa mar walba ajar baa uga noqonaya ajar bay ka helayaan iyagoo xabaashoodii markaysa markaa iskaga sugan ayaa markaysa marka wax mar walba waxa u soo dhacaya yacni xasanaat yaa laga yaabo markaysa marka xa kumaan kun qof inay markaysa waxa daalacanayaan saacad walba yacni marka waxay kutubtay qoreen ya marka waxa weeye maalka markaa haddii aad eegto baaqi noqon maayo maalku laakiin cilmiga ayaa baaqi noqonaya cilmiga ayaa baaqi noqonaya marka faa'iidada cilmigu waa ka badan tahay haddii ilahay dartii loo doono tacalumkiisa iyo barashadiisa in lala yimaado iyo tacliimtiisaba liajli illaah yacni fadliga lagu helayo iyo ajarka lagu helayo aad iyo aad bu wen yahiy marka cilmigu maalka waa ka koreeyaa cilmi iyo maal marka lais barba dhigana cilmigaa koreeya marka waxa weye cilmi iyo maal loo garnaqaayo mxaa loogu garnaqaya cilmi baa loogu garnaqaya cidiyadoo kula garnaqsanaysa haddana iyadu inay wax xukunta maya dhici kartaa haa cilmigu waa dhacaysaa intuu marka waxa weyaan yani cilmi iyo maal layani marka gartu ka dhaxayso ayaa cilmigu haddana xukumaya xukunkiisuna maqbuul noqonaya fadliga cilmigaina ka midta alcilmu aclaa wa axlaa man lahu istamacat alcilmu cilmigu aclaa isagaa u koreeya wa ااا امعان واحلى ما كينا اسال امعان ما هو اضافه صمت له استمعت اي دقيستي اذن دقي اي دقيستي كانه الا اعلى ما له استمعت واحلى ما له استمعت كانه سالي واعرب وعدي عنه علم حقي ناطق مثل هضليا بفمي افكي سوك عدي يعني واحد دقي دقيستي يعني افنى اعد يومي هذا أفكينا افكين اعد يوشيغو وحاوكو الريه انم العلم غايته القصوى ورتبته العلياء فاسعوا اليه يا اولي الهمم العلم علمه غايته اي غايه العلم يولك اغضن بيه علمه يا القصوى فقان شهبضا ورتبته اي ورتبه العلم يا درجه علمه درجه سؤال علياء كريسه fscaw ilayhi yani u rooro ku dadaala oo markaa jumladan markaa talabiyada a lagu khabro o la yidhaahdo gaayatuhu damiirka haada wuxuu noqonayaa cilmiga alcilmu cilmigu ghaayatuhu ay gaayat lcilmi yoolka cilmiga ugu damaysa ee alquswaa fogaanshaha badan wa rutbatuhu ay wa rutbat lcilmi derajada cilmiga damiirka haadana cilmiga loo celiyo ee rutbadaasoo alcaliyaa u koraysa hee fascaw roora oo ku dadaala ilayhi intii isaga ka ahaatay cilmigaas ku dadaala ya ulilhimami kuwa himadaha iyo niyooyinka u saaxiibka a yacani alcaaliya ee koraysow sheikhu wuxuu tilmaamayaa qofka markaa ghaayadiisa wuu gaari karaa inay tahay cilmiga khaayada ugu dambaysa waa cilmi waayo ruuxa maxaa loo abuuray dee waxaa loo abuuray cibaada oo allaha caabudaayo wamaa khalaqtu aljinna wal-insa ila liyacbuduun cibaadadiina waxay ku dhacaysaa cilmi waa in marka hore allah la aqoonsadaa la gartaa nebigiisa la gartaa in allah keligii la caabudaya la gartaa yani marka waxa weeye shareecada lagu caabudayay iyo sunada lagu caabudayane la aqoonsadaa ee cilmigii waxa lagu garanaya lagu aqoonsanaya yani ibaadadiiba waxaa lagu garanaya imiga ibaadadii waxa lagu aqoonsanaya lagu garanaya cilmiga cibaado saxa lalama iman karo biduuni cilmin man camila calaa gayri cilmin kaana mima yufsid akara mima yuslix ka cilmila'aan ku camal falaa intuu kharib ayaa ka badan intuu hagaajinayo marka ghaayada qofku waxa weeye waa cilmiga derajo koraysana cilmigii waa lagu gaaraya marka saas aawadeed niyooyinka yacni koreeyo cidda u saaxiibka ahow cilmiga ku dadaala fascaw yaa uli alhimami ay yaa uli alhimami alcaaliya himad dadku waa wada leeyihiin laakiin himad hoosaysiya himad sarraysaa kala jirta himadaha iyo niyooyinka sarreeyo dadka lehow cilmiga u rooro ku dadaala العلم علمه غايته أي غاية العلم يولك أغضاً بيه علمه يا القصوى فقان شهبضاً ورتبته أي ورتبة العلم هي درجة علمه درجة سؤال علياء كالرئيس فاسعوا إليه يعني أرورك دذالا يا أولي الهمم كوا همدها أي يعني نيوين كأصاحبك يعني العالي كالرئيس العلم أشرف مطلوب وطالبه لله أكرمه man yamshi cala qadami alcilmu cilmigu ashrafu matluubin wax la doonaayo kii ugu sharafta badnaa weyey wa taalibuhu ay wa taalibu alcilmi ka cilmiga doonayaa lilaahi liaajli illaah allah dartiina u doonayaa hee akramu man kii ka ugu sharafta badan weeyey yamshii soconayay calaa qadami yacni markaa addin korkii ku soconayey bimacnaa cidd addima ku socota waxaa ugu sharaf badan ciddaa cilmiga ilaahay darti u raadinaysa u doonaysa ikhlaasna ku doonaysa sheeku wuxuu tilmaamay cilmigu wax la dalbo waa ka ugu sharafta badan waxaatuu nabigu yihi calayhi asalaatu wasalaam fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib caalimku caabidka siduu uga fadli badan yahoo uga mudan yahay waxay la mid tahay sida marka waxa weeye sida dayaxu uga mudan yahay xiddigaha si la mida ayaa caalimku caabidka uga mudan yahay ka cilmiga leh ee caalimka ahi ee cilmiga ku qumani uga mudan yahay ka caabidkae cibaadaysanaya o allah keliga caabudaya sababtu waxay tahay kan caabidka ahi nafcigiisu waa kaasiroo isaguu ku kooban yahay kan caabidka ah ee cibaadaysanaya cibaadadiisu isagay anfacaysaa isagay wax taraysa lakiin kan caalimka cilmigiisu dadku waxtarkiisu u tallaabaya oo iyagu anfacaya cibaadaadkoodiibu u saxaya mucaamalaadkoodiibu u saxaya yacni marka waxa weye nafcigiisii waa tallaabaya oo gudbaya وعكر النبي عليه الصلاة والسلام فضل العالم على العابد كفضلي على أدناكم كعالمك وحوغم ذنيه كعابدك عبادي سنية كفضلي على أدناكم سيانوك وقم ذنه يبقى النبي عليه الصلاة والسلام صحابة سو علي كنا إذن كواسي يا صحابتك وقدر جهو سيسو نبي وكر ريو أي عالمك وعابدك وكر ريو وطالبه لله أكرم من يمشي على قدمي كعلم الرادين يدونا لله lijli illaahna u raadinaya cid aa marka addime ku socoto waa ugu sharaf badanyihiy qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun marka waxa waaya fadliga cilmiga buu tilmaamaya laakiin fadligaa waxaa lagu helayaa waa haddii qeydkaasi jiro lilaah ilaahay dartii haddii loo raadinayoo loo doonayo alcilmu cilmigu ashrafu matluubin wax la rabo la doonaayo waa ka ugu mudan ee ugu sharafta badan waaalibuhu ay wa taalibu lcilmi ka cilmiga doonaya lilahi ay liajli llah allah dartiina u doonaya o u raadinaya akramu man kii waa ugu sharaf badan yahay yemshii soconayay calaa qadami yacnii adin korkii ku socnayey bimacnaa adime ku soconayey ayuu ugu sharaf badan yahay laga tilmaamaya alcilmu nuurun mubiinun yastadii'u bihi ahlu sacaadati wljuhaalu wljuhaalu fi dulami alcilmu cilmigu nuurun nuur weeye nuurkaasoo mubiinun wax caddaynaaya ama nuurkaasoo cad oo yastadii'u bihi ay ifsanayaan ahlusacaadati kuwa liibaanta u saaxiibka ah waljuhaalu fi dulami waxay ifsanayaan ahlu sacaada waalxaal aljahaalu kuwa wax magaratadii fidulami mugdiyaalka ay ku dhex sugan yihiin alcilmu cilmigu aclaa xayaati nolol buu ugu sarreeyaa lilcibaadi ee addoommadu ay markaa noolaadaan aaama noloshaasoo kaa'inatin lilcibaadi addoommada u sugan kamaa ahluljahaalati sida kuwa wax magaratadii amwaatun ay u yihiin qaar dhintay bijahlihimi aqoon daradooda daraaddeed ay markaisagaa u dhinteen wuxuu tilmaamayaa sheikhu cilmigu inuu nuur yahay yacni la ifsanayo ahlu sacaada ay markaa ifsanayaan oo ay markaa waxa weeye ku kala garanayaan waxa saxda iyo waxaan saxda ahayn dariiqa xaqa ay ku ifsanayaan oo ku raacayaan iyadoo kuwii markaa wax magaratadaa mugdi dhexdii ay ku sugan yihiin oo cilmigiina wuxuu ka dhigan yahay nuur jahligiina wuxuu ka dhigan yahay mugdi buu ka dhigan yahay mugdi ayuu ka dhigan yahay cilmigu waa noolalka u horrayso addoommadu ay noolaadaan saas aawadeed waxay ka dhigan yahay cilmigu nolol aqoon darraduna waxay ka dhigantahy geeri dhimashoay ka dhigantay dhimasho ayay ka dhigantay marka fadliga cilmiga ayaa laga tilmaamaya waatuu marka allah uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi wa lilrasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum yacnii cilmigu waxbuu noolaynayaa yaa waxbuu hanuuninayaa nolol buu ka dhigan yahay nolol daa'imana waa sababayaa wanaagsan aw man kana maytan fa axyaynaah waxaa lagu nooleeyey cilmiga iyo iimaankaa lagu nooleeyey cilmiga iyo iimaanka ayaa lagu nooleeyey markaa saas aawadeed fadliga cilmigu aada buu weyn yahay allah wuxuu yidhi wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri malkitaab walaliimaan walaakin jacalnahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina marka cilmigii inuu nuur yahay u ilaahay cidduu doono ku noolaynaayo ruux inuu yahay baa laynoo sheegay yadana wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina نور البلقص وقاضي، ولو قلنا نور أنا يا شيخ رحمه الله. العلم نور العلم النور نور كاس مبين بيين عض ويستضيء بها إف سنة يا أهل السعادة كواليب أنت وصاحبك والجهال وحي أهل السعادة والحال الجهال في الظلم وأحمقر التضييق يكسو يهن المكديال. العلم أعلى حياة نور البوق كريا نور الشاسو للعباد أدومض أصومناتي كما أهل الجهالة سيدي الكو مركب احمد قرات جهل صاحبك هنا اموات قردتي اييين بجهلهم صابتي جهل غود درادي اي مركب نعوذ بالله من الجهل ونسال الله <سؤال> ان يعيننا على الطاعه وان يوفقنا لما يحبه ويرضى وان يفقهنا في الدين ويعلمنا التاويل اللهم امين وصلى الله وسلم على رسول محمد والله اعلم.